dalka waxaa loo baahan yahay in loo dhinto inaan horeyno loo istaago waa bilaabaynaa warkanagana maqlen raaca shabaab intuu jiro oo sidiisaba uu jiro nabadgelyo ma jirto haddaan nabadgelyo jirin nolol ma jirto haddaynan nabadgelyo jirin wax lagugu tirinayo ilaahay abuuray ma jirto waay maxaan u baahanna marka gudiyadii xaafadaha xaafadaha isku dardara saddex rugood in la suubiyo oo lagu bisleeyay raashinka ha aadina duur ha qaadina rasaas dhaqaale iyo contribution sameeyay saddexdaa rugood raashin ha lagu kariyo dad qaado ciidanka gaarsiiyay annagaa u suubinayn